حتی هیلیو اما سه هنبارا با وحی صبح حذی سرکی کوی استیتن کی بیشی تدوا بیشی افراد مانده هت تدوا ده حمد بان وقتی که اولی چوب نی لکن وحی شکت حمد یه دولت شورا وحی لطیری نیه و سقر سودی لو تیری نیه و مر با این تلوگو کلسونی هی لو گذبی نیه تب ادنا مارکتی میل لگو قری نیه وحی از وقتی کی نباتی بلاغ نیه اوگو هو ریسی اپلیر که ای کوتی مامد سومالیه و وقتی کی او دولت سومالی کردستانی ای گپ گپیسی تاکی کنولا گوبلا را دهه اوتان که کدی مرکی افکن بیلیس کدی او دعیسوری ای او آنایسی افکن بیگاس قیب کمی دومت سومالیه کدی بنا ای هو بهیسی یعید وحی کسوس سرتی امت ایرا کدی بنا عتال مریی یادو وحبا لور هیدین تدی حول یریوی قیبی هلکاسی کو سابسنتی قیب دهوره وحی تلماما کبد حین ایسان نکن اینو شیگه اینو بلسی فوین کیس وعدد کی یه ایساگی او ودهد لیه ودهد الکاسی کو ایمان ایه هدیه گوردد کو وحبای تمن ایان وحبای دون ایان در این باها ایان لیکن سی عدلو ما شیگی کرو لیکن هدر وحبا لبا قرین چیرینو سی سر بیبا او دبولن او دد بمبا وح یا هدیه گور وحلا تمن ایو لو شیگی کره لو شیگی چیری مرکز این دوستان و قدرن هست تحلیلی و اینو کف فرنو مارک تا این فردی که اینن عمل کنن که اینن گلابت حالا گه سودی که سعی داد که لب دایر بالا گه سودی که استقبال وارنین کی بریش دل و آتا تعدادی گویه گیت بالا لحظ فردیا تبه ثرا ملا او یار گم ای ورکو یار گم ای مرکا مردی باکه داری که دنبال ایبیسی سی فر حموی این کیستی آدم پای آرک تا یعنی بریش دی اما امتی وقتی که امتی سیف عنقو برارکتی نیکن تلمامه سيئة سفوين كأويالان كروية دبعاته سيادة غنكيس فركا بلشادي واي عرقتاي انوو اوغادي ان سير لغا هايو محان لغا هايو وكي يرد دبتكو حسير بالهوبي انتي ياد هرودي هدي اي هدي قول دلولو ينكا اغام عيبا هاغام عرقتاي اي وحكا موغدين بل ان هدي اي كريو مرقارين تابل كهوبي فركا قوار بينو كردقناي شعبكي هيقلاوي يدولين بادان higlowe iyo dulin badan waa maamulkiisi goobta la jooga ee dulinka badan leh higlowe iyo dulin badan waana hoga kaliileed hongoraha cadceed uu ka hadgalay qaraabkii haylaha ka yara dhacay hurdada uu iska jiray intii soo hambaabiray habaabtay maradii ku yeheliyay toos iga ee kor iyo hoos میان هولیف مویه حال ترحانه لیه حالا عصیگ سرباب تا ایه دورو حجر بحین وحکشی که حارون حکی آبیم پیتی هو هادو دیگشی هب سبال ویان وانا لیس هند اوجیه ایه دون که حوشان وحکشی که حارون وحی خاص سیتی intaasi waa intii ay sida bareerka ugu tidaytay wax ceeb ma lihid laakiin maxaa hoos la isugu oran jiray markan dadka dib ugu noqono waqtiyada waxay hoos u sii tiri nin gumaysi habayo isticmaal habeeyo la halmaalay baa tahay hamrashada xaq dhowrkiya haasaawahoodana nin u heelan baa tahay markay heedhiwaalaha hirwo ku tuntumayaan hebid minowsan baa tahay halgan iyo wadaninimo inaad heerta mooye weligaa dabuma hurin halkana caynaanka ay baa ka socotaa tanna waa tii hoose runta ahayd inaad heerta mooye weligaa dabuma hurin marka aad nin hanad iyo horu socod murmaysaan halaq laba aflaa tahay marka ay hufnaanti iyo qof hagaagsan joogtay hebel kale la magac dhigo nin hinaasiyaa tahay garta hooga tuskeedana hin raac guracan oon waxba hubinin baa tahay midka hooska tuurka aan nin ragaa hilmaamee naxli huursan baa tahay hadashada oqoonta iyo hindisaha garaadkana hunga qaawan baa tahay haynti iyo dhaqaalaha gacma hoorsadaa tahay hooda iyo deeqdana horalaad ka joogtaa
dadnimada hoggeedana dibaddaad ka hurudaa xulashada dagaalkana hoota rogasho maad lihid hayal waad ka maran tahay heemaalna kaa dhimay abaartii hawaariyo harga cuna marbaa tahay marna haawiyaa tahay higil nuxur la'baa tahay hirri qodaxlebaa tahay hawo beerabaa tahay hadal kama dhirgaa tahay nina maanta heesaha u hamuumayaa tahay hibo iyo nin madaxnimo u haliilayaa tahay nin waxaan la heli karin u harraadan baa tahay nin waxaanu hidin karin isku hawlayaa tahay haw kariya dhibbaa tahay habaas iyo ufaa tahay humaag iyo riyaa tahay habeen yururaa tahay mugdi hoganayaa tahay hafar iyo cidlaa tahay intaasoo halbaasoo is-hareer socdaa tahay habaar biiray baa tahay afartaa heshiiskii huri waa ku magacow hakad iyo tilmaan saar hinji nabarka qalin yahow oo heleebka igu mudan waxba hawlo kala hadhin hoombara libaaxley hoosaasa badanley weligaa humbaalle huga dhagarta laga tolay kolba midab ku hooshaar dadka hawdka wadayaal isma hurada kala gee haanhaan u kala sooc hilqadlaha isugu dhii maadhin holcaayiya hanti qaranku leeyahay hayi rarata guurtoon waxalayn ku dabargoo haweenka iyo maatada hardafaha ku baabi'i hebel hebel u aane ma colaad hagoogliya hiirtaanyo reeb bay hawraartu kaa tahay halse waxaad ogaataa hiyigaaga gelisaa hadeer waa la joogaa hadhow waa la nool yahay adigay hadhuubkii hordhicii qudqudhisay hubadiisu ku taal afartaa heshiiskii huri waa ku magacow hakad iyo tilmaan saar hinji nabarka qaliyo oo leebka igu mudan waxba hawlo kala hadhin maa leeya habacsani yaa horseeda kaa dhigay hay baabad sidataa maadigaa hoggaansho ah gobanimo ha wadin karaa hasha sahan u noqon karaa haaliidka qaban karaa higsan karaa asaaga qarannimo hitiqin karaa isku duubni hanan karaa dad saboola hagi karaa himilada xil furan karaa taariikh la hadhi karaa hal abuurka sharaf kale mutidooda heli karaa hoodaale noqon karaa maxaad boog horeetiya haydaar daweysaa dadkii sawtan haadkiiyo haan raawe boobeen hal kalaan xusuustae hogol yahay aduun baa ku habsaday dushaydee miyaan anigu heegoy miyaan anigu heegoy soo haabo kugu idhi warasaastii baaruudda huguntee ambatee habowdee habili'i sokeeyaha ku hawaawi duushaay ku hawaawi duushee harka yeelatay yaad hugun maran inaad tahay ka hadoodilaysaa hamta iyo digtaadii dhulka hogag la yaabliya haaray ka jeexdo han fariirka maydka hayn waaye yuxudko haabiil gilgilashada hanqalkuu la boodo hambadii aboorkiiyo harag iyo laf keliya hurdadii ka tooso hiyigayga waxaa galay nimankaad ishayseen kala hooyatay guushe gaarriyow hiraydii hayayda iyo qayladu ma hareerahayga ah hooshaarka aarkiyo huntutuulka dhidarkiyo handashada waraabaha hangagaarka baqayaha raqda heelka taalee laga haagay ii sheeg hiyigayga waxaa galay nimankaad ishayseen hadhadooda weeyo maba hadin shilkaagee hirka dhiigga muuqdaa ma halbowlahayga haybadiiyo xishoodlaay waayeel habsoobuu hangabsiga dhawaaqiyo higsanaayo beesho hollashada culayskii hidin waayey socodko hindiwaas tallaabada hakinaayo jaantiyo habla maydhax diirtiyo hibashada xanuunkiyo mahadhada ajarankiyo haydaarta xanaftii umul fool hallowdo abidiiyo hurgumadii hoosteeda yaalliin qaryad weerka hoogiyo hingeliya asay xidhan hadal barad gurguurto hawadiisu caaniyo hooya naaska joogtiyo habaqlaha aroorkiiyo hurashada ku jeediyo jidib iyo hangooliyo
habartana ma geydaa hawster iyo hoo gurxamaya hudadaabada aad iyo halkan kuugu tala galay hal xidhaale noqotee galley iyo hadhuur iyo ninka hala ku dhaafsaday hayntiisa kugu gaday hindisana ku tala galay inuu kugu horjoogsado hororka iyo waraabaha hawada mac ka soo galo haybadiisa gobanimo ma inaad hiddiisa iyo hoogiisa joogtaa hadimada garoowiyo hana go'aan ugaalay halka aad tumaatiday waxaa kaga haboonaa dar kale oo ihawle huqdaad reebtay weyna hibashiya lad kululaa warkab colka bari ha raatiyey hubka mudug ku talax tegay allayla hubsiinaya hakibu u baahnaa adiga halyeygiiyahanadada ku dabar go'ay himiloy u baahnaa hebelow laguu sheeg ummaddaad hankeediiyo hilbaheeda gadataa hiilka kaaga baahnay hawster iyo hugur xamaya cad ku halalacdaad iyo habarwacashadaade ku hawiratay meeshaad haabhaabanayse koruqaad hinaasaha dadka haybi weliga hilimadana kala baro halkaasay ku dhammaatay si loodhan jiray